bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wa barakaatu inta ay u sugnaatay ama ay ku waajibtay radinta salaantaasi salaan dabadeed mudanayaal iyo marwooyin waxaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa adinka oo mahadsan bukii ractirogrss ee luuqada ingiriisiga cashirkiisi shan iyo tobnaad ee ciwaankiis ahaa goo maradh waxaana sharaxaadda codkiisa idinkugu soo gaadhsiinaya macalin aadan ingiriise Good news. The secretary told me that Mr. Hammiswath would see me. I felt very nervous when I went into his office. He did not look up from his desk. When I entered, after I had sat down, he said that business was very bad. He told me that the verb could not afford to pay such large salaries twenty people had already left. i knew that my turn had come. "mr. Hamsworth, i said in a weak voice. "don't interrupt," he said. then he smiled and told me i would receive an extra hundred pound a year. "good news, have i good news, when i casharkan good news waxaa uu uh, no wa ka sheekaynayaa in direct statement hadalka aan tooska ahayn naxwah loo yaqaano in directy ayuu ka sheekaynayaa waa riport speech directy in directy u kala baxaa ribort speechka sidaas u garo the secretary xoghayhu toldm wuxuu aniga ii sheegay the secretary xoghayaha toldme wuxuu aniga ii sheegay thad master harmisworth in ninkan la yidhahdo master harmisworth would c me uu aniga arki doono ayuu ii sheegay wodd hadday meesha timaaddo waxa we weeye uh, wil ayay ka sii adag tahay waa shuruud baa ku jirta weye w haddii aan dhahno tusaale ahaan i anigu shall ceu waan ku arki doonaa iyo haddii aanku dhaho i should ce waa in aanku arkaa weye amanhi waxaa ku jirta shuruud ayaa ku jirta aragtidaasi mid shuruud ah weye tan dambe ee shut ama wid marka sidaasi darteed hadalka kan waxaa weeye waa indirecty hadda macnihii hadalka aan tooska u dhacayn waxaa weeye xog hayuu wuxuu aniga ii sheegay muxuu sheegay in ninka la yidhahdo waa nin saddexaad master hamisworth uu aniga arki doona ayuu ii sheegay ecetarxawn the secretary xoghayuu told me wuxuu aniga ii sheegay that master hamisworth in qofka la yidhaahdo ama ninka la yidhahdo maser harmisworth wold se me uu aniga arki doono ayuu ii sheegay ifelt anigu waxaan dareemay very aad y aad ayaan nerfos neerfa aan u dareemay madax xanuunaan dareemay soomaalidu mm waxay -hmm. tidhahdaan neerfaha ayaa i kacsan anigu ninkaasi nervos waay manii mdamar walba uu xanaaqsan yahay oo madaxaa kaco waay xanaaqiisana waxa weye madaxaa kacaya kadibna furkuu tuuranaya ifelt anigu waxaan dareemawaxaan dareemay very nervous aad baan neerfa u dareemay weyn goortii iwenti aan galay inthis offic xafiiskiisii markaan dhex galay neerfe aadan dareemo weyey madaxa i kacay oo iqaadqaadmay waayo haddii enin aad ama qof aad u shaqaynaysaahu xogayihiisa uu ku dhaho adoo shaqaale ah macnihii e waxaa ku doonaya ama kula kulmi doona ninka madaxda ah waad werweri kartaa qofka iimaan ka le laakiinse ma warwarayo waayo wuxuu aaminsan yahay qadar walba in manihi ilahay xaggiisi wax walba ay ka yimaadaan qadarka rabbi uu ku kalsoon yahay lakin qofka imaanka yar sida kaalibka ah waxaweye u werwaraa waxaana u badan dadka gaalada ah qofka manihi gaalka ah for example markaa meel ka wada shaqaynaysaan oo kale haddii la sheego financial crisis manhi sicirbarer dhaqaale hadii la sheego o kale ama ma arkaysa xoogaha hoosu dhac dhaqaale la sheego waxaweye aad ba u warwaraya wuxuuna aad macnihi ugu <laughs> jabnaadaa ninka mas-uulka booska isagoo ka baqaya in la eriyo sababtota ilaah kala malay isag the secretary xoghayuhu toldmi xoghayaa ayaa aniga ii sheegay dhad master hamisworth in ninkan la yidhahdo master hamisworth wodsimi uu arki doono yfelt anigu waxaan dareemay buu leeyahy qofkan very nervous macnihi neerfo aadaan dareemay weyn goortii i went t intu aan galay his office xafiiskiisaasi markaan galay neerfaha aad iyo aad buu ii kacay int anigu ma aanan garanaynin h isagu dt sorh isagu ddnot markaan xafiiska galay weye he isagu didnot luok ma uusan fiirinin ab kor ma soo fiirinin from kor kama uusan soo eegin his daaska miiskiisii daska waa miis xafiiseedka weeye waxa jira tbiy tab waa miiska ardada e wax ku barato oo kale iskuullada ama fasalada ereyga kan deskna waxaweye miiska qaanadaha leh ee xafiiska loo isticmaalo bugaagta iyo la geliyo wy aadila doonoadnt maba soo fiirinba fro manii miiskiisa kor masoo miska klya hosari macnihii miiska intuu indhihii miiska oo oh hoos jira uu oh ka soo qaaday kor macnihii uma soo eegin oo oh, goormee buu falkaasi samaynayaa hamsworth hi isagaasi did not look up ma uusan fiirinin from his desk miiskiisi kor uma uusan soo fiirin ween goortii aa intered anigu aan galay after kadib markii ay anigu hadt kadib markii anigu aan fariistay h isagu so sad wuxuu yidhi tad in wa indrect waa hadal toos aanan u dhacaynin oo dadban wuxuu yidhi saasi saas lama dhihin waxaa la yidhi ka dib markii aan fariistay isaga wuxuu yidhi muxuu yidhi that business in ganacsigu was very bad uu aad u xumaa ayuu yidhi aftr adib markii aya kadib markii aan anigu herdsadown kadib markii aan anigu fariistay hi isagu sad wuxuu yidhi that business in ganacsigu was very bad inuu aad u xumaa ayuu sidaasuu yihi ganacsiga aad u xun yahay ayuu yidhi he told me wuxuu aniga ii sheegay te virm in shirkaddu ferm waxa weeye shirkad weeye vrm shirkadda ayaa la yidhaahaa mararka qaarna sheegid weeye laakiin haatan waa shirkad combany bay la mid tahay waxaanu leenahay he said wuxuu yidhi that business in ganacsigu was very bad uu aad u xuma ayuu sheegay he told me wuxuu aniga ii sheegay that the firm in shirkaddu culd not aysan awoodi karin cud e kanay ka timaaday can waa infinitive bastiga waa cud lakiin mararka qaar kud iyadoo macnihii baasti ay tahay ayaa baresenti ahaan loo isticmaalaa dadka ingiriiska qaangaarka ku tegay waa ay garanayaan hi toldemy wuxuu aniga ii sheegay that deferm in shirkaddu kuldnot aysan awoodi karayn aford in ay ka baxdo wuxuu ii sheegay in shirkadda aysan awoodi karin in ay ka baxdo tobbey inay bixiso suchsidaa larch ballaaran selares musharaat marka intaa la isku qabto such larch selaries waxaa weeye muhr sidaa u baaaa wy ah. musharaat sidaasi u ballaadhan inaysan bixi karin macnihii hadalkan firi aford waxaa weeye ka bixid bayna waa bixintii marka aad leeda oo kale qof baa wuxuu ku yidhi adoo manhi reer tabareeda ama aadan lacag haysanin wuxuu ku yidhi walaalay haywareerintan qaado haywreerin ashayayaashan manhii tartiibtartiibta laysaga dhiibtadabtiga ah diositk wuxuu ku yidi manhi waxaad qaadataa combyutar oo iska kun dolara qaaduu ku yidhi adoo manhi waxhaysan oo soomaaliya jooga ama meel lacag la'aan a jooga oo shiigtan marka markaasa waxaaleeda walaalow anigu kama bixi karo inaan bixiyo oo kale kama bixi karo kun dolar inaan bixiyo marka waxaan iska qaadanayaa anigu hee mobeel iska boqol doolar ah ama iska konton doollara aan iska kiskiseeyaan qaadanaya adoo dhahay kasoo qaad marka macnihii afford ereygaasi macnihiisa waxa weye ka bixid weeye shay aadan awoodi karin inaad ka baxdo inaad bixiso iyo wixii lamid a af soomaaliga xataa anigu kama bixi karo dacwad joogto ah niyow warka ii yaray aniga walaalow ma ila dhaqmaysaa si wanaagsan anigu dacwad joogto ah kama bixi karo he told me wuxuu aniga ii sheegay that theerm me... in shirkaddu could not afford aysan ka bixi karin tobay inay bixiso serch larch selaries mushaaraad sidaasi u badan inaysan manihi ka bixi karin inay bixiso ayuu ii sheegay buu leeyahay wuxuu ii sheegay sidoo kale nty bebl labaatan qofood oo dad ah had already ayaa horay left uga tegay labaatan qofoodbaa hore u tegaba oooo shaqaalo ah ah ainuhu waan ogaaday buu yidhi marka daadmaytaan in tookadaydu hardcam tookaday ama tooko waa aftalyaani eh wakhtigaygii ama kalkayga ama kolkayga in kalkaygu ama goortaydu hardkam ay timaaday baan ogaaday buu yidhi inun yo nu labadoo isku mid inu waxaan ogaaday daadmaytaan in tookadaydu ama goortaydu ama kalkaygu hardkam uu yimid ama timi mastr hamiswoth masr hamiswothow ضعيف اه ويك وضعيف خفيف ضعيف ليته ويه مستر هامس وورث انا قد ايه عد ايه فان كو اري هو والولي معني ان شقاده لغا اريا يو وحانا معني عد ضعيف إيه او maramiwt waruu u sheegi raecalaacal markaasaa wuxuu yidhi doninterubt ha ashashaadin ama ha yashashinh hadalka ha kashkashin booskiya dhahay master hamisworth wuxuu leeyahay markaan iri ri doniraashahaad orgihs ayu yiithend he isagaasi markuu sidaa yidhi booskii smilin dhoacadeeyey uu dhoolacaddeeyey antoldmy wuxuuna ii e sheegay i would receive inaan anigu heli doono ama aan guddoomi doono an extra dheeri hundred bounds bol ba bound ayar sanadkii macnihii wuxuuba ii e sheegay sannadkii in la idalaacsiiyey oo boqol ba bound oo ka dheeri ah waxaan heli jiray agood wr nasn the sekretary xoghayuhu toldemi wuxuu told aniga ii sheegay that maser hamisworth in master hamisworth Hamis ninka laleeyahay wouldh sei me uu i arki doono ifelt anigu waxaan dareemay very nervous neerfo aada ayaan dareemay weyn goortii i went intu aan anigu galay his office xafiiskiisa xafiiskiisa markaan galay he didnot isagu luoke ap ma uusan miiskiisii kor uga soo fiirin from his de macnihii he isagu did not luok ap kor uma uusan soo fiirin from his desk miiskiisii wean goortii ay interned anigu aan gudaha u dhaadhacay ama aan galay after kadib markii i had saddown kadib markii anigu aan fahiistay he said wuxuu yidhi that business in ganacsigu was very bad uu aad u xumaa hetod me wxuu ii sheegay in shirkaddu kdnot aford aysan ka bixi karin to bay inay bixiso sach lart selaries mushaaraadka sidaa u ballaadhan ama u badan ntbiople labaatan dad gaadhaya had olready ayaa horay lefti knew, anugu, uga tegay ininu waxaan anigu ogaaday ama aan garwaaqsaday daad maytaan in tookadaydu herdkam ay timaadayrw ayaan ku idhi in a week voice cod daciifa doninterrabt ha iqashqashaadin he said ayuu yidhi hadalka ha soo dhex gelin then kadibna he smiled wuu dhowlla caddeeyey antoldeme wuxuuna aniga ii sheegay iwood receife inaan hanan doono ama aan guddoomi doono anachstra a bounds boqol bound oo dheeri ah ayaa sannadkii

anser ka jawaab ayaa lagu yidhi this questioni su'aalahan i su tawab, question su not morden waxaan ka badnayn fiftwds shan iyo konton eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab anser adigu ka jawaab this queson su'aalahan ino morden waxaan ka badnayn wds shan iyo konton eray waxaan kaga badnayn erayada tan kaga jawaab mbrh m ayaa wnted yaa doonayey to yu inuu adiga ku arko waa in laga jawaabaa adoo curin samaynaya hu waa kee wonted qofka doonayey toc u inuu adiga ku arko yaa rabay inuu ku arko weeye waxaannu leenahay the secretary eno uh, maser hamisworth master harmisworth ayaa wonted waxaa uu doonayey to c me inuu anigai arko waa direct speech waa hadalka toosan laakiin marka aanu kaga jawaabayno in direct waxaanu leenahay the secretary xoghayaha uh, uh, yeah. ayaa todm wuxuu ii sheegay deed maser harmisworth in master hamisworth webc me uu anigaiya arki doono weeye jawaabta marka jawaabta oo damaystiran waxaanu leenahay whu kuma ayaa onted doonayey to cu inuu adiga ku arko waxaanu leenahay maser hamisworth master hamisworth ninka laleeyahay booska ama kabraalaha ama subervaisorka shirkadda ayaa he onted wuxuu doonayay tosimi aniga inuu arko bohw siaa df haw sideebaa dd adigu fiel aad ka dareentay a this arrintatan marka manihii maser hamiswoth uu manihii rabooday ama uu doondoonay inuu adiga ku arko ama uu kula kulmo arrinkan maxaad ka dareentayw du aad adigu fiil aad ka dareemtay about this arrinka kan ee doonista la kulanka uu doonayo master hamisworth inuu adiga kula kulmo waxaanu leenahay yfeelt anigu waxaan dareemay very nerfos neerfe aadan dareemay about aan ka dareemay this arrinka kan saasaad uga jawaabaysaa mudane ama marwo adiga oo raalli ah yfeelta waxaan ka dareemay e nerfos neerfa ayaan ka dareemay about this arrinka kan jawaabta oo waafia waxaad leedahay ifelt nervous about this ama ifelt very nervous e very nervous neerfo aada ayaan ka dareemay about this arrinka kan saddex weer xaggee ayaa did you adigu go xaggeebaad adigu aadday xaggeebaad adigu tagtay waad tagta dhammaatay xaggee tagta marka waxaad leedahay ai anigu wenti intu waxaan anigu tegey nto hsoficxafiiskiisi ayaan dhex galay ay anigu wenti waxaan tegay into his office xafiiskiisi ayaama tegaba saasaad leedahay haddaad doontona waxaad oron karaysaa iwent waxaan anigu aaday nto the hwts office xafiiska harmisworth adoo isticmaalaya abastract abastrof s wata oo loo yaqaano gentivcs ama oka afar didhe isagu say ma wuxuu yidhi waa harmiswothe ma wuxuu yidhi that business in ganacsigu was bad ganacsiga inuu xumaa miyuu yidhi oor mise didhe say mise wuxuu yidhi that it was good inuu wanaagsanaa muxuu yidhi ninkaasi harmisworth didhe isagu say ma wuxuu yidhi dthat in uu business ganacsigu woos u ahaa bad mid xun oor mise didhe say mise wuxuu yidhi tsgood inuu wanaagsanaa jumladdaasi oo labada jumladood ka kooban oo halka jumlad macnihii laga dhigay waa in direct speech waa hadalka aan toosnayn hadal werwareeg soo mara weeye in direct haddaad maqasho waa hadal aan toosnayn badanaana siyaasiyiinta ayaa isticmaala weriyaashana waxaa weeye markay wax werinayaan waa isticmaalaan waxaanu leenahay hisad wuxuu yidhi wuxuu yidhi ma uusan odhan oo keliya the business was bad ma uusan odhan laakiin wuxuu yidhi he said wuxuu yidhi muxuu yihi wareeg soo mar that business in ganacsigu was bad inuu xumaa haddaad doonto dhammaystir waxaad odron karasaa he sad wuxuu yidhi that business in ganacsigu was bad uu xumaa he isagu didnot say ma uusan odhan hee that eat in ganacsigu was good uu wanaagsanaa ma uusan odhano waad dhigi kartaa waxaan leenaha marka jawaabta o dhamaystiran he said wuxuu yidhi bsinesdhsasinsbdw jawaabta kdmiyuu miyay r shirkaddu bay ay bixin karaysay shirkadda ma bixin karaysaa weye schlslr mushaaraad sidaa u badan miyay bixin karaysaa ornod mise ma bixin karto shirkaddu kudmiyay hye kud miyay awoodaa term shirkadda ma awoodi karaysaa haddaad doontona bast ka dhigo ilan annagu maalin kasta demiin baanu nahay kud iyamiyay theferm shirkaddu bay ay bixin karaysay deh hadaad doonto dhibkaagama imaanayo sharcibaad u leedahay ah. schs like mushaaraad sidaa u badan shirkaddu miyay bixin kartay dheh ama miyay bixin karaysaa dhe ornod waxaanu leenahay theverm the shirkaddu cudnot ma awoodi karto bay inay bixiso sachletch like selaries mushaaraad saa u badan a ah. haddaad doontana waxa weeye ka bixid soo geli oo waxaad tidhaahdaa jawaabta dheverm shirkaddu cudnot aford ma awoodi karayso inay ka baxdo tobay inay bixiso such large selaries mushaaraad sa u ballaaran the ferm shirkaddu the firm could not afford to bay such large selaries tana waa jawaab ama the firm could not bay such large selaries taasna waa jawaab middaa doonta marda li how many peopl i mise dad a ayaa hard left ayaa tegey already i mise dada ayaa hore u tegay imisa dada ayaa horey u baxay uga tegey haddaad doonta dheh laakin uga tega kuma qorna imise dada ayaa hore u tegey laakin ujeedka waxaa weeye ama dulucda biyashubka jumladda imise dada ayaa ama imise xataa shaqaalaha ayaa shirkadda hore uga tegay weye hadalka sida u socdo waa sida ilaan shirkad baa laga hadlaya adigu maahan inaad lugaha keliya aad ka socoto madaxana waa inaad ka socotaa ogsoonow lugaha keliya lagama socdo madaxana waa in laga socdaa hadaadan madaxa ka socon waalagu yaabaa opimise dada ayaa dft lready horey uga tegay waxaad leedahay peopl labaatan dad gaadhaya ayaa hd lready horayba left isaga tegay shirkadda labaatan dad gaadhaya ayaa shirkadda hore isaga tegay shirkadda hadda anaa ku daraya ujeedkan ka raacaya jumlada sida ay u dhisan tahay oo manii haddii iyadoo keli meel taalla aad isku daydo inaad fasirta waxaad ku fasiraysaa sida hadda ay u qoran tahay ama aan u sheegayo t bibl labaatan dad gaaraya dayaa hore u tagay wy toddid h isagu akima wuxuu ku weydiiyey tlive inaad tagta miyuu kuweydieswel si wanaagsan adna inaad tagta miyuu kuweydiiye ornodmawyd didnot ask me aniga ima weydiin to leave inaan tago aswell sidoo kale ima uusan weydiin sideed what did he isagu overyo muxuu adiga kuu ballan qaada marka over waxaa weeye ballan qaadid over iyo o baa isku mida o waa o w e spelinkiisi speilinka o waa o w e o iyo over iyo promise iyo ama promice waa isku mid balanaadid weye in kastoo romice iyo over xoogaha waxyar ay dadka qaar ay sheegaan oo ku tegay luuqada ama nexwaa in isticmaalkiisu labada era isticmaalkoodu uu kala duwan ya yover wxu baaaaday muxuu ballan qaaday isaga that i wod receive inaan anigu hanan doono ama aan heli doono anaxtr hundred bounds boqol bound oo deri ah ayesanadki key structures furayaasha dhismooyinka he said wuxuu yidhi muxuu yidhi daad in haye dhashdhashdhsh he taldmi wuxuu ii sheegay dhash dhash dash u carabna inaan baranno direct speech iyo yeah, indirect speech report spechaan so ku dhex jirnaa hadalka toosan iyo hadalka qaloocan oo tooska aan ku imaan stadi bara ayaa lagu yidhi t sentences jumladahan adigu baro karrifulli si taxadirle u baro stadi baro the sentences jumladahan baro karrifulli si taxadirle u baro im anigu bc waan mashquulsanahay ama waan mashquulsanahay yaa he isagu seedh ayuu yidhi waan mashquulsanahay buu yidhi hadalkan waa hadal la sarrifayo waa hadal qof saddexaad laga sarrifayo ma aadan odhan h s -si, b c isagu waa mashquul ma aadan odhan laakiin waxaa tihi mise ma aadan odhan anigu waan mashquulsanahay oo toosa waxaa tihi anigu waan mashquulsanahay ayuu isagu yidhi amaba isagu ma usan dhihin anigu waan mashquulsanahaye waa la sarrifay wuxuu yidhi mashquul baan ahay ayuu isagu yidhi weye hadalka b c ereygaasi caan weye b c waa caan waxaa weeye teleefanada hadda waad aragtaan addunyada way hor martay technolojiyada teleefonka bc bu sheegayaabaa laguleeya af soomaliga oo dhan baaba la yska iloobaya waana loo yaaba haddaynan isbar qaban ama aynan istaba qaban waxaa weeye mashkuul weeye af soomaliga saxda ama mashquul qofba siduu lahajada u yaqaan af somaliga b c waa afqalaad af ingriisi wye ubare ayuu noqonayaaaan umalaynaaaftalyaani hsas wuxuu leeyahay dad in hisbc inuu mashquulsan yahay hisayis isaga ayaa odhanaya at hi s b c inuu mashquulsan yahay buu leeyahay hi sed wuxuu yidhi at hi wos b c inuu mashquulsanaa bst wy hi isaga ayaa sed wuxuu yidhi tat hi wos b c inuu mashquulsanaa waa in directy waxaasi o dhan htom wuxuu ii sheegay at h was b c inuu mashquulsanaa anigu ner anigu ner w anigu marnaba ma shaqeeyo w weye mane anigu ma shaqeeyo on sundays marnaba ma shaqeeyo anigu axadaha s iyada ayaa tihi waxaa ka macan iyadu waxay tidhaahdaa never wlks inaysan iyadu marnaba shaqayn aaxadaha inaysan marnaba shaqayn in directiga sida la isugu kakabayo ayaa lagu barayaa jumladda hore maxay ahayd i never w anigu ma shaqeeyo on sundays axadaha intaad cooutation aad ku xirxiri lahayd she said ay tiri a haddana dhihi lahayd waxaa ka macnihi dhisma qurxoon shesays waxay iyadu leedahay dad in sh never wolks aysan iyadu shaqayn onsuay aadaha marka weeg iyo walkna aan kala baranno walk waxaa weeye socoshada ayaa la yidhaahdaa waolka ay u aqriyaan dadka qaar waa w a lk weegna waxa weeye shaqada weeye waa midda aad aragtaan ee w o rk oka sheesed waxay tidhi maxay iyadu tidhi thatchnever walkkat inaysan iyadu shaqayn sundays axadaha fil bast isagii oo basti haddana lagu tusaya oo waxtege a twaay sheegtay rwwaxay u sheegtay mster hmiswoth ts never wd inaysan iyadu marnaba shaqaynin axadaa inaysan marnaba shaqayn waa tagta dhammaatay ayay master hamisworth u sheegtay shtod waxay u sheegtay sr hiwoth mster hmisworth waxay u sheegtay iaan marnaba shaaj hadda ayaan dhameeyey ama aan laastay waag shaqada rmaster jonis mudane jonis ayaa sedh yidhi jonis muxuu leeyahay hadda dhow ayaan dhameeyey shaqadii ayuu yidhi jonis kaas master jonis ninka la yidhaahdo says waxa uu isagu yidhaahdaa hadda hadda uu laastay ama uu dhameeyey waeg shaqada maser jonisys jonis wuxuu yidhaahdaa jninuuahadda dhow you know, uu laastay waeg shaqada maser jon said jonis wuxuu yidhi inuu hadda shaqadii dhameeyey maser jonis ninka la yidhaahdo told uhwuxuu u, u sheegay afadiisa ama xaaskiisa ama haweenaydiisa oo naagta ah wuxuu u sheegay ama gabadhiisa xataa dadka qaar gabadh bay yidhaahdaan gabadh dadka qaar waxay u yaqaanaan gabadha caadiga aan la guursanin dadka qaarna waxay gabadh u yaqaanaan haweenaydu ha weynaato ama ha yaraato gabadhbay iska yidhaahdaan dadka qaarna gabadh waxay u yaqaanaan midda ay qabaan xaaskayba u yaqaanaan gabadhayda ayuu ku leeya xaaskaygibuu u jeeda dadka qaarna gabadhayda haddaad tihaadeed midda man isaga uu dhalay weya ba a marka somaalidu qofba sibuu u yaqaanaa gabadha dadka qaar hablaha way ka xanaaqaan dadka qaarna hablahabay yidhahdaan aan ka sii soconno marka marka waxaan leenahay wife waa xaas af somaliga dhexe master jons ninka la yidhaahdo tolda wuxuu isagu sheegay his wife xaaskiisa wuxuu u shegay thad he had just finished inuu hadda u uh, dhammeeyey waag shaqada ay baroge waan jabiyey thad blate saxankaasi waa aan jabiyey he sad isagaa yidhi saxankaasaan jabiyey buu yidhi isaga blat waxaa weeye saxan weeye af soomaaliga waxaana af soomaaliga saxan lagu jamciyaa saxaman ama saxuun haddaad doonto irregular buu leyahay af somaaliga xataa jamaciisi saxan waad dhihi kartaa jamaciisu saxuun saxamadna waadhigi kartaa sidoo kale dadka qaar baa waxay ydhadn l ledka af ingiriisigii ayaa af soomali laga dhigay waxaana u badan dadka soomaalida waqooyiga degta waxay yidhaahdaan balda soqab ladka soo qaba sidaasi darteed aan isla fahamna un dhib ma jiro i brok anigu waa aanjabiyey thad blad saxankaasi waa anjabiyey h ayuu yidi hisas wuxuu isagu yidhaahdaa tat he rog in uu jebiyey tat blat saxankaasi inuu jebiyey buu isagu yidhaahdaa uu sheegaa af soomaaliga asalka saxan haddaan u noqonana waa xeero wey waayo saxan waa bir annagu bir sooma saarna warshado ma lihin weligeedna waxaa weeye saxan sooma saarin saa awgeed af soomaaligeenna saxda waa xeerada saxanka blate lagu macnaynayo eregaas

jumladaasi waa simbol bastens heatoldme wuxuu aniga ii sheegay daadehard broken in uu jabiyey dad blate saxankaasi so, maser jonis ninka la we'll yidhahdo willsiu waa uu ku arki doonaa naw hadda ayuu ku arki doonaa sheesed ayay tidhi shesas iyadu waxay tidhaahdaa daad maser jonis in ninka la yidhahda john wilciu we'll uu ku arki doono naw hadda shesed iyadu waxay tidhi dadmar jon in mudane john wd w uu hadda ku arki doono she taldm waxay aniga ii sheegtay dad masr jonis in mudane jonw hadda u ku arki doonosorog waradda ama bega soo rog haddii ilaahayga awooda leh uu ka raali noqdo amalladigu waad bixi karasaa haddatarse macallinkiibaa yidhi hadda waad bixi karasaa bu yihi ama haddawaad bixikadha ayuu macallinku yihi u waad bixi kartaa the teacher macallinkii sed sidaa buu yidhi the teacher macallinku says wuxuu leeyahay tug inaad bixi karaysid naw hadda hadda waad bixi kadaabuu yidhi macallinka the ticher macallinku sed wuxuu yidhi thyu cdgo inaad bixi karaysay naw hadda haddaad doontana markaasi hadduu yidhi weeye dhihitaanka hadduu yidhi waad bixi karaysaa ama waa bixi karaysa labadan ooad u macnayn kardha jumladda the tiger macallinku toolda wuxuu u sheegay t pupil ardayga wuxuu u sheegay pupil waa arday studenty ayuu la mid yahay oksonow lerner iyo piupile iyo studenty iyo waxaasoo dhan waa arday the tiager macallinku toda wuxu u sheegay the pupil ardayga wuxuu u sheegay ht h coud go in uu bixi karo nl hadda sqst su'aalaha so kan he r waxaa weeye about kuwo ku saabsan the bassa qormada ayay ku saabsan yihiin su'aalahan tsqesin su'aalahan rabout waxay ku saabsan yihiin the bassage qormada ayay ku saabsan yihiin rigt qor baa lagu yidhi acoml sentence jumlad dhammaystiran qor oo jumlad dhammaystiran waxaad ka qodhaa aqsu'aal so, kasta macnihii jumlad dhammaystiran jawaabteedii a or aaatqssuaalaha kan rabut waxay ku saabsan yihiin tss qormada ayay ku saabsan yihiin kama baxsanaa rt qor baa lagu yidhi cm snt jumlad dhammaystiran qor nr jawaabta kaga qor jumlad dhammaystiran toh qssuaal walba adiga ayaa kalin iyo buug haysta adiga ayaa lagaa rabaa jawaab dhammaystiran inaad ka qorto sidaasosoon idam alle ko ama e what dird secretary xwat muxuu dirda secretary xoghayuhu telme aniga ii sheegay waxaa lagaa raadinaya waxaa weeya jawaabta in directy inaad keentaa lagaa rabaa hadal aan toosnayn oo werwareeg ah inaad adigu keentaa lagaa rabaa laakiin aan iscaawinno far keliya fool ma dhaqdo soomaalida sidaasay ku mahmadaa ama gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ama far keliya manihii eh, ama many hundsmake alightwork forto fishinbay ka saadhaa ama baqbaay ka saadhaa ewejiga kuma nadiifiso kuma dhaqdo waxaan leenaha marka whaterded the secretary muxuu xoghayuhu told uh, tel aniga iisheegay waxaan leenahay the secretary xoghayuhu toldm wuxuu told aniga ii sheegay tht r hrwoth in msr harmsworth wodsm aniga uuarki doono ayuu sheega a watwr maxay wtwr waa maxay waxa the secretares xoghayuhu exact wds erayadiisii saxda ahaa maxay ahaayen erayada saxda ah ee xoghayuhu mxuu ahaa w maxay wr maxay ahaayeen the secretreabasr abas trafkii casharkii xalay aad kusoo aragtay ama afaritobnaad aad kusoo aragtay wey wdwor maxay ahaayeen theetoaad aduu waa casharaad hore usoo aragtay abastraf habeen dhan laga sheekaynayay wadwor maxay ahaayeen the secretaries exactwrds erayada saxda ah ee xoghayuhu maxay ahaayeen muxuu sheegay a waxaanu leenahay haddaan doonno waxaan dhihi karnaa he said wuxuu yihi that business was very bad in ganacsiga uu aad u xumaa saasaan dhihi karna haddaan doonno ilan annagu waxaana laga rabaa indirecty what did master harmiswoth muxuu master hrmiswotha uu yiri after kadib markii i had sut down aan fariistay jawaabtu waan ku celin karnaa hadaan rabno that business was very bad ayuu yihi haddaan doonno waan dhigi karnaa lakin haddaan ba ku noqonno xogayaha erayadii saxda ah waxay ahayd thad mar harmiswdse me waa eraye saxa iyaguna okay waxaanu leenahay what did muxuu maser hamiswoth muxuu maser harmisworth say uu yidhi after i had sutdown kadib markii aan fadhiistay waxaan leenahay arafter kadib markii jawaabtaoo dheer you had sutdown kadib markii aad fadhiisatay master hamiswoh master hamisworth sad wuxuu yidhi that business was very bad in ganacsigu aad u xuma haddaa doonto whatwar maxay maser hamiswoths <laughs> xctwd maxay ahaayeen ereyada saxda hamiworth waa laguu soo celcelinayaa waxaan dhihi karnaa haddaan doono that the, the verm in shirkaddu could not ever tobay aysan ka bixi karin inay bixiso such lags of celaries mushaaraad sidaa u badan saas waa dhihi karna what did maxaa maser hamiwot msr hamiwot tel me iga sheega teermirada waxaan dhihi karnaa pepl labaatan qofood lready left ayaa hore u tegay waa dhihi kartaa wat wor waa a maxay ahaayeen maser hamiswt s xacts erayada saxda ee masr amiswort he said wuxuu yidhi that i wold receive inaan anigu hanan doono ama aan guddoomi doono aonnxondsyear boqol bound o deriab suly gelgeli baa laguyidhi seor to sed iyo tod gel th flwinsntjumladaha soo socda gife c baa laguyidhi the correct form qaabka saxan ca of thrbs ficilada inarkts ee qoysen ku jira told iyo sed tii ku haboongeli he sad me wuu i dhahay maan leenahay mise he told me wuxuu ii sheegay baan leennahay ilaan sed iyo tol tii ku habboongeli weeye rtinrctbaa loola jeedaamarka

the gardiner jardiinlaha ama beerka shaqeeyaha gardiner waxaa weeya ninka jardiinka warwaraabiya ama ubaxyada mnhi xanaaneeye weeye garden ay ka timaaday the gardiner jardiinluhu he sad wuxuu yidi maan leenaha mise told wuxuu sheegay adhecat inuu jaray tha tree, uh, tree gedkasdown yesterday shalay marka waxaan leenahay uh, wuxuu sheegay wy ama haddaan doonno sed aan dhigi karnaa wuxuu yidhi the gardiner jarjiinluhu sed wuxuu yidhi da in that he isagu cat sideeda ku daynaysaa saasay bast ku tahay dat he cat inuu jaray tha tre geedkaasi down yesterday shalay saddex ai anigu dahd u adiga ai anigu half neve marnaba baleyad ma aanan ciyaarin teinis kubadda teiniska ama teniskateiniska loo yaqaano before horay ai anigu told waan ku sheegay waxaan ku sheegay waxaan ku sheegay ai anigu had never baleyad inaanan weligay ciyaarin teinis kubadda teiniska macnihii before horay afar wat dashdash hi isagu so? dash dash dad hi du meeshaas maxaan gelinaynaa wat haye maxay meeshaasi waa laba daash calaama su'aalaana saaran maxaana laga rabaa wat did hi muxuu isagu say uu yiri weeye daad hi inuu isagu so?

that hi will by inuu you know, soo iibsan doono diskarba you know, inuu iibsan doono baabuurkan hi isagu dashdash he kanot is dash, dash. isagu andrstandi mi ima fahmi karo hi isagu sed wuxuu yidhi weeye meeshaas sed baa geline hi sed wuxuu isagu yidhi hi isagu kanot anderstandi inuusan fahmi karin me aniga hi isagu dashdash at waxaan leennahay hi iagu told wuxuu sheegay ama set he set wuxuu yidhi oo kala an u celinayn haddaan doono that in he isagu woked uu ka shaqeeyey ama uu shaqeeyey oll day maalintii oo dhan shalay yesterday shalay he isagu toldme wuxuu ii sheegay hi neve inuusan isagu haye haskan ama hardkan he had, had neve inuusan isagu marnaba rittan uusan qorin leters warqado to anybody qofna way sababtee ubb c waay sababteebaa ddu adigu say aad u tiri uwill b inaad ahaan doonto b c mashquul hhsa wuxuu yidhi baan gelinaynaa will inuu isagu wet for me uu uh, aniga isugi doono secadffclt waxyaabaha qaaskae adag wderaawadis erayada oven badna ama alaaba confuseta lagu wereero and misusta qaladkana loo isticmaalo waxaan baranaynaa nervos and iritable ayaan baranaynaa macneheedu waxaa weeye labadaas eray way iska daba dhow yihiin waxaa weeye wax laga xanaaqo wahay ama nervos neerfaago kaca ifelt waxaan dareemay very nervos neerfo aada nerfos waxaa loo isticmaalaa baa lagu yidhi restless nasiina la'aan or an easy ama xasillooni darro marka ay kugu dhacdo haddaadan nasan ama aadan xasilanayn markaasi waxaa loo isticmaalaa nerfos tusaalahaan examination imtixaanaadku makemey waxay aniga iga dhigaan nerfos macnihii neerfihii ayay ikiciyaan weye eritable waxaa weeye easy mad angry و degdeg kaga xanaajiin ama si fudud kaga xanaajiin xanaaq oo si fudud ku yimaado way he is isagu so, such an eritabl rson waa qof saas xanaaqlo u ah ha wif markiiba madaxiisa waa dadka wiifta manii durbadiiba xanaaqaya u kan adigu waxaad leedahay yu adigu can hadley si adag waad awoodi kartaa speak to him inaad si adag ula hadasho استادي برا عيال أوفيس وعفيس كدرس كواميس استادي برا ديس إكسامبل تص تصالو يمكن دير أروي حاجرة six tabistis six tabistis تاب قريال تذكر تاب كقراء على تابستيس دار أروح هجرة سجس تابستيس تاب قريال آه أيها إن عفيس كأنه وعفيس the living room qolka cuntada meesha lagu cunteeyo qolka lagu cunteeyo weeye isna kasitu waxa uu ku dhegan yahay the stady goobta barashada uh. ioven anigu badanaa reid waan akhriyaa in the stady waxaan ku akhriyaa qolka ama fasalka waxbarashada waad dhigi kartaa weyn goortii ai wanta anigu aan doonayo peace nabad aan qwite iyo deganaansho qol macnihii wax lagu akhrisano waa lagu macnayn karaa maydeska miiskeyga xafiiseed scavared waxaa macnihii ku daboolan with books buugaag ayaa daboolay aford ka bixid weeye stedi boro dhis examples tusaalayaashan will you adigu bay ma soo iibsan doontaa tiskar gaariga kan ma soo gadan doontaa ma soo iibsan doontaa ikante anigu ma awoodi karayo inaan ga ka baxo it gaariga kan shaqadiisii iyo iibkiisii inaan ka baxo ma awoodi karayo ma kara way ikanta anigu aford kama bixi karo d bounds toddoba boqol oo lacagta boundka loo yaqaanay sterliinka ingiriiska kama bixi karo ma bixi karo bixin ma ahane ka bixitaan waa waxaad ereyga bixin maahan laakiin ujeedadiisaa bixin ah shay markaadan ka bixi karin weye iaad manixwaxaanu leenahay willyu adigu by ma soo iibsan doontaa viscar gaarigakan ma soo iibsan doontaa icandtoaord anigu kama bixi karo it gaarigaasi isaga ah icantoaor anigu kama bixi karo n hundred bounds toddoba boqoloo bound lacagaha adduunka markaa qoraysay dolarka iyo bound iyo wixii la mid ah macnihi calaamadaasi waa hadda waxaa weeye bound weye srnalaagtarissterliinkawye gadaal ma marinaysa xisaabtu waa ka soo hormarinaysaa sidaasaa caan caan ay ku tahay doolarka sidoo kale macnahii todobada boqol intaad qorto gadaal ma dhigaysid laakiin soomaali ahaan annaga wuxeenn swaansoo gadaalaa gadaal dhigannaa ukan adigu aford waad ka bixi kartaa this model nuuca kan ama moodada tan model waxaa weeye aftalyaaniga waa moodo of ingiriisiga waa maxay model afaransiiska iyo jermalkana model wey common web waa ficil iska guud e eray iska guud ah sidaasi darteed af soomaaligu waa nuuc ama nooc weye ama shakli ama cayn kan adigu aford waad ka bixi kartaa tis model moodadatan nuucakan waad ka bixi kartaa itsnot ma ahan isagu very expensive mid aad aal mn aad qaali uma ahan weye an adigu aford waad ka bixi karaysaa nuuca kan waa ka bixi karaysaa its not verxansaad qaali uma aha ai anigu haent ben anigu ma aanan ahayn to the cinema shaleemada ladle dhowaanadatan shaleemada ma aadin bay ka dhiganta marka icant anigu afford kama bixi karo the time wakhtigaanan ka bixi karin watiuma hayo kama bixi karo waktiga shaleemada la, la, lagu aado la, lagu soo afadhiyo watigu ha. waxaw aali wy ap anigu bn ma aanan ahain th cinema shaleemada ma aanan ahayn latl maran dhaweyn icantffr anigu kama bixi karo the tm watigaanan ka bixi karin waxaanleeyah watigu waa aali somalidenaas haddii wakhtiga ay ka faa'iidaysan lahaayeen kulligood dalkeenna horumaruu gaari laha labada daaroodna waa la hormari lahaa waxaad arkaysaa dad dhan oo meel isugu imaanaya maanta oo dhan waa la fadhiyaa waa la kayilayaa misna haddii la doono waxaa lagu leeyahay wakhtiga ayaan isaga luminaynaa wakhtiga adduunku waa ku kaali waxaa lagaaga baahan yahay ugu yaraan inaad wax un aad samayso wax uun ama macnihii e noloshaada shaqayso ama tan akhira u shaqayso ama ma arkaysa eray baro adiga inaad wax uun aad samayso oo faa'iide leh ayaa wanaagsan ma garanaysa marka waktigu waa kaali ha laga faa'idaystaan lay ogsoonow haddaadan adigu isxisaabin waa lagu xisaabinaya wakhtiga waxa weye waa lagu xisaabinaya maalinba maalinta ka dambaysana cimrigaaga wuu soo gaabanaya marka soomaalidu waxay tiradaa waarimayside war ha kaa haro ama waarimayside war ha kaa haraanu marka waa inaad wax un aad samaysaa dulucda mahmahadaasina waxay u dhacaysaa adduunkii akhiradaba way u dhacaysaa sababtay tahay adduunyadana waxaad samaysataa ayaa macnihii har ku yeela aakhiradana <laughs> waxaad adduunka ku samaysata ayaa ku hargeliya marka wakhtiga aanu ka faa'iidaysanno anigu bn to the cinema shaleemada ma aanan aadin ladly dhowaan icntfr anigu ma awoodi karayo inaan ka baxo the tmewakhtiga gelgeli baa lagu yihi an f mid kastoo ka mid ah the abewds erayada kor ku xusan mid kastoo ka mid ah gelgeli waxaad gelisaa jumladaha bilow ee hoos ku qoran ama hoos ku xusan abaf macnihiisu waxaa weye kore weeye abaf iyo mension ee bilow waa ay iska soo hor jeedaan bilow waa hoose abafna waxaaweeye sare weeye sublay gelgeli any off mid kastaoo ka mid ah the abofe wards erayada kor ku xusan ama kor ku qoran gelgeli baa lagu yidhi mid kasta oo ka mid ah oo waxaad gelisaa in the sentences jumladaha bilow ee hoos ku xusan kow wii annagu shalsiyuus waannu isticmaali doonaa the sbayr roome qolka isbeerka a ama kaydsan ama aan la isticmaalin waannu isticmaali doonnaa in waxaan u isticmaali doonnaa owr new house gurigeennii cusub aas آس waxaan ugu isticmaali doonnaa maxaana laga rabaa inaan gelgelino ma waxaan gelinnaa office ma waxaan gelinaa stadi maxaana looga baahan yahay waxaana la yidhi we shalluse annagu waannu isticmaali doonaa the spayr room qolka kayteka ah in ee ku yaalla our new house gurigeenna macnihi cusub aas ah, waxaan u isticmaali doonaa stadi dugsi ahaan stadi yaan gelinaynaa marka wax risa amaaku barbaranmth ninka layidhaa smith smith waa magac weeye capital letter wuu ka bilaabanaya laakiin smith ereygaasi haddii erey ahaan manii smoll laga dhigo wuxuu noqonayaa utumal soomaalidana tumaal caybay u taqaanaa soomaaliyey inta aa waddaan kana tumaal ah kana ma arkayse sidaas ah kana midgaanah kana m d ah kana sidaan ah horumar la gaari maayo war adduunyada ilaahay fiiri kufaartiibaa isbahaysatay waxay isku bahaysatay iyagoo xataa isku midab aan ahayn tdf mericaarag maraykanka arag maxaa lagu midoobay dad madow iyo dad caddaanah shaqa iyo shuqul aanisuaan ayaa dalkii jagadii la wada qabtaa waxaa weeye dalka lagu wada nool yahay la isguursaday la iska dhalay annagoo muslin ah ka waran tumaalse yaa heli kara tumaal yaa heli karaa ilaahw tumaal iga dhig baan taagana anigu rabbiyo tumaal iga dhig maxaa yeelay tumaal inuu faa'iidalayo waxaa daliil u ah oo adduunka lagu faano rugushka arag oo yurub arag waddamada reer yurub amerika arag australiya waddammada horumaroo dhan tumaalnimay horumar ku gaareen birahay tumaan diyuuraday soo saaraan dayax gacmeedyadakan waxaa ordaya gawaadhi iyagiiaa hadda loo ordayaa la isku dhiibaya marka sidaasi darteed war tumaal ammaan buu leeyahay smith weeye eregaas marka tumaal smith ninka la yihahdo wakis in wuxuu ka shaqeeyaa eloyaris ofican leennaha xafiiska abukatiga ayuu ka shaqeeya ma qareenka she iyadu feelta waxay dareentay very ma waxaan leennaha iritable mise neros nervos she feelta waxay dareentay very nervos neerfe aaday dareentay bifor kahor intii the plan dayuuradda tug of aysan kicin weye dayuuradda intaysan hawada gelin bay dareentay iyadu neerfo aad ah shee iyadu feelti waxa ay dareentay very nervous neerfo aad ah befor kahor intii teplan dayuurada tok off aysan kicin weye afar ican only anigu keliya waxaan tobay bixin karaa sanbound ee week rent kirada stimaani renta waa kirada marka meeshaas afford baan gelinaynaa ican anigu waxaan awoodi karayaa only oou aford inaan ka baxo waxaan awoodi karayaa oo keliya inaan ka baxo tubay inaan bixiyo bounds in in, in setaman setaman ki in shan bound keliya ayaan awoodi karayaa inaan ka baxo inaan bixiyo eweek rent kirada sitimaanlaha ah sitimaankii kiro waxaan ka bixi karaa inaan dhiibo shanboun sa wye manehedu cinisa y his ilnes ilaa iyo jirradiisa ama xanuunkiisa ama xumaddiisu ilaa iyo xumadiisa ay timiba hi hasbein isagu very aad iyo aad ayuu ilaa ii suu u xanuunsaday isagu aad iyo aad buu dash dash hi isagu always had iyo goor lucing waxaa uu lumiyaa his temba dabeecaddiisii tember dabeecadda waa la yidhahdaa ama dhaqan marka sidaasi darteed

waxay leeyihiin allah xaajiga su markay war la heli wa alla xaajiga suu iga jiradayba xanaaqlowbuu iga noqday ilaah soo toosi isagu mar wal basaan waa h dabeecadiisaoo dhan ayuu lumiya hdhaqankiisii u badelay oo badalmay iyo wixii lamid a sinis ilaa iyo his ilnes ilaa iyo jiradiisa ay timaaday hspen very eritable waxa ahaa mid aad macnihii iaga anaa fudud aadurtemmarka casharkani halkaas ayuu ku eg yahay ee casharkii shan iyo tobnaad good news ee ahbaarta wanaagsan ciwaankiisu ahaa ama good ews ahaa casharan waxaa codkiisa idinku soo gaadsiiyey amar alle macalin aadan ingrice hadii aad doonaysaan shanta qaaradood ee adunyada in aad si lacag la'aan ah aad ku heshaan sharaxaada buuga ka new conceptiga racti d rogress isaga oo af soomaali la fahmi kara ku sharaxan waxaad kala soo xiriiri kadhaan emailka ciwaankiisu yahay adam undatnaftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida alle maxaa yeeley maskax kuhaynta cabsida alle waa talaabada koowaad ee ilbaxnimada fardowsa